Okay, waxaan u bilaabay saynisidani Photoshop-ka waxaan qaadanaynaa shape waxa la maanta ayaan qaadanaynaa shape Photoshop soo gal shapes-ka ayaan qaadanaynaa shape-ka waa kana waa u ayaa loo u waa shape-ka shortcut-kiisa shape-ka right click ayaan dhaynaa dhowr shape soo leeyahay marka mid ka rabtaa dooranay kan oo kala dooranay meeshana ku jiiday markuu saan noqdo shapeska marka geesaha ma soo qalqalooci kartaa horta shapekan move tool v ayaan taabanaynaa centerka geesayna dhaxdan geesanayna shapeka markaan qaybtan geeska ayaa tagaynaa leftiga qabanay waa soo jiiday geeska wuxuu ka naqayaa qaab goobo camal oo kana qaab control z dheh geeska marka tagto alta la qabanay alta daal la qabato maxaa dhacayo adoo leftiga haayo geeska ka soo waxeesma geeska ka soo yaraha geeskan adoo joogo alta qaba kartaa korkaas u wadanay hadaa rabto jeeda qaabkaas ka dhiganay shape-ka ma qalloocin kartaa sababtoo shape-iska wuxuu ku qurxin doonaa boorkaaga ama nooca design-kaaga uu ku qurxin doonaa shape-ka warqadda markay shape leedahay aad u qurxanahay sidoo kale right click dheh shape-iska waxa waa kan rectangle rounded rectangle ellipse tool triangle kan soo qabano aan ku jiidno meeshan markuu saan yahay qaybtaas kor marka tagna leftiga aan qabanayna xoogaa waa jiidanaa qaab oo waxaan yeelanayaa oo anga geesaha dhamo ka wareegana qaab beel oo naqana shape-ka tusaale marka shape-ka kaas kaliya ma inta be apply jegiska saar kan waa fahnay inta noo celi shape-ka la soo qabo u taabo right click dheh rectangle kana soo qaadayna tusaale saanan ka dhignay marka ka dhignay move tool-ka daawo dhaxda keenso v ayaa taabanaysa dhaxda keenay control t dheh control t waa show transformation alla control t marka right click ayaa dhaysa kuwaana dhan waa kan destroy iyo waa kana perspective kan iyo distort iyo skew gan dhah maxaa dhacay shape-ka in gees oo laga soo yareeyo ujeeda gees in laga yareeyo qaab angle oo sameeysan kartaa qaabkan saan dhigi kartaa fiiri aan soo wado control z dheh marka macna shape-ka qaab xaraga leh inaa u gasho ay kugu xirntahay shape-ka qaab nooc kale inaa u gasho control z dheh marka meeshan jeeg iga qaad u baahan hadda marka shape-ka qaabka inuu noqdo mid kale soo qabo ama asi control z dheh control z control z marka saaya control t ayaa dheh right click kan waa fahnay skew distortigana taabano asina ujeeda qaab nooc kale inaa u jeedsato shape-ka inaa qaab noocan oo kale ka dhigto boorarka oo kale ku arkay naqshado qaar geeska inta laga tago apply adee yaa sidiis iga dhigaa geeskana markii inta laga tagaa saan laha okay inaa shape qalooci kartid sidoo kale u dheh shape marka noo doorad mid yar noo doora hadda markuu saan yahay control t oo show transformation right click dheh perspective aan qaadano asina waa kan geesaha in laga soo qabto ujeedaa waa kan fiiri waa kan qaab noocan oo kale jeeg saar apply yes dheh v taabo oo move tool qaabka laga dhigi maxaa markaa waa qaab noocan laga dhigaasana sidoo kale waxaa jira u noo taabo shape kale aan soo qaadayna markuu saan yahay control t dhaho right click dheh waxaan wrap isticmaalaysan wrapkan wuxuu aad ugu fiican yahay qalqalooc
qaab qalqalooc oo sharaxaad leh in laga dhigo qaab qalqaloocisa in laga dhigo marka okay enter yes de inaan qalqalooci kartid sidoo kale cashirkan control A dhaho waxaan dham dalkay iska tuur control A dalgeyda shaashada dhan waxa ku saaran ama hal mar iska tuur qaybtan sidoo kale waxaan ku qaadanaynaa ayadana waxaan ku qaadanaynaa qaybtan sidee shape iyo sawir la isku dhex galshaa okay sawiran soo dhex gashaynaa file ama open aan dhana control O open de si ay u ogaato qaabka aan soo gashaynaa sawiran soo gashaynaa sawirkaana soo gashaynaa open sawirka marka waxaan rabnaa inaan qaadno meeshan kale aan geeyno layer kan tageena layer kiisan tageena lock qaad background iga lock qaad move tool v taabo waa qaaday marka adoo leftiga haayo oo ku dhagan geeskan kale aan tagay waa ku dhex deeyay inta ku soo galay sidoo kale markoo saan noo yahay waxaan rabnaa marka shape inaan soo dhex dhigano shape oo aan dhex gelino waa clipping mask Allah you taabo shape ki right click de door shape isa jira marka midkaan aan soo qaadayna oo blocknal tool waa ku sawirayna meeshan saa markaan aan dhahno geesa xoogaa goob ii geliya dhaha xoogaa goob qurux badan ii geli kadib waxa imaaya layer ka imaaw layer marka imaato sawirkaaga kor geyso midda macna sawirka mar walba soo kor maro kadib sawirka qaybtan right click ku dheey sawirka waxa dhigi doonta clip create clipping mask waxa dhacay sawirka in lagu dhex milmo move tool ka taabanaysa sawirka waa lagu dhex milmee midda kana shape dooro shape oo brognal lasso toolka waa kana u taabanay u marka taabato stroke oo yeelan karta stroke oo ah geesaha in stroke laga soo gasho midda u hada taabato shape ku doorsamaya colorka daarto waa ka bedelanaysa stroke colorkana galaysa color waxa ka dhigaysa blue ah daarto waa kan cancel iska dheh move tool v taabo kadib shaashada dooro shaashada doorana ama mark tool m ayaa taabanaysa shaashada doorana kadib v taabo move tool marka taabato waa weynay kartaa marka ama labadooda isla qaban kartaa adoo control oo labadooda la haayo kadibna weynaysay shartida weynaysay kartaa ka sawir adoo control shift la qabanaya hadaa rabto control ama shift alt isla qabo weynay shift alt isla yeesa kadib shift alt daa jeeg saar apply de baad geeso maxaa la isku dhex daray waxa la isku milmay ama clipping mask loo sameeyay shape-ki iyo sawirka ayaa la isku dhex daray waa la isdhexgelin waay marka waxaan sharaxnaa inaan shape qalqalooci karno sidoo kale shape-ki iyo sawir ma isdhexgeli karnaa kadib hadaa rabto text dheh kadibna magaciisa ku qor oo waxa diyaari kartaa boorarka xafladda oo qalin jibin oo kala diyaarinaysa kadibna qofka magaciisa inaa hoostan ku qori kartid inaa hoostan ku qoro karto in lagu keeno boor ah in lagu oo lagu dhaho niyo qofka sawirkiisa iyo magaciisa saddexaad ayaa u baahanahay hoostan inaa dhex dhigi karto adoo shape san u galshaa magaciisa saddexaad inaa qofka tiri kartid hebel inaa ugu qori kartid boora lagu keenay waxa lu dhahay ardaydan inta soo arday waay waxaan rabnaa magacooda qof walba sawirkiisa magaciisa isku hoos qortisaan isku hoos qoray adoo shape noocan oo kala dhex gashay oo magaciisa isku hoos qoray marka inta 10 xiga kulmi doona sida iyo nabadgelyo